marka ruuxu hadaanu hurdo ku filan helin dareenkiisa awoodeed ee raganimiya dareen kastaaba uu luma marka iyyaakum wa iyyaakum as-sahar waxaan aad iyo aad idinkala dardaarmayaa asaagiina wax la qaybsataane soo jeedka habeenkii saama leylka habeenkii iska ilaaliya ruuxa habeenkii shaqeeya wuu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya waxay yidhaahdaan habeenka marka 12 ku kala rogmado cilmi baarisihii ugu dambeeyay hadda ay soo saareen habeenka haddii 12 ku kala rogmado waxaa bilaama riyooyinka ama imika seexo 12 ama kowda seexo mar alaali marka aad seexato hadday 12 dhaaftaba waa inaad la bilowdaa riyo ilaa inta salaada ay gaarayso haddii ay riyo bilaabantana macnaheedu waxa weeyaan maskaxdii haafan haaf bay u shaqaynaysaa waxaanu waa xayr yar oo cad oo meesha dhex fadhida haddii iyada aad ka deen weyda canaadka oo soo jeediyo habeenkaama tegintaasunaad hayso wax allaaliya waxaad soo lilaynaysay waxaad korrinaysaana aanay jirin oo sidaa noloshaada ku carcaariso adigana marka dambe waxay kugu keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo aanad hadhow mahadin doonin haddii markaa hurdada aad ku yarayso yarayso oo aad u googooyso adigana way kuu googooyn doontaa soomaalida waxay tidhaahdaa wareebo daalay dirirtiisunba loo tagaa marka ruuxu inuu xaqeeda siiyo hurdada weliba maanta adduunyadu aad bay uga qaylinaysaa hurdadan xilliga dambe la seexanayo laakiin haddii 12 iyo wixii agagaarkeeda aad seexiso nafta saacadaha jira laydhaa hurdo dakhar oo qofku uu gelayo hurdo muur ah oo fog oo camiiq ah hurdadaa weeye hurdada faa'iidada ku jirta waana ta uu nebigeennu inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam haddaad salaada cishaa'i tukataan alxadiid bacda alcishaa'i makruuh war salaada cishaa'i wixii ka dambeeya sheekadu waa mamnuuc waa karaahiyo ee salaada cishaa'i markaad tukataan iska seexda waxaa suurtagala haddaad saa caadaysato in labada ama saddexdaba ay kaa dhammaato hurdo oo aad si fiican u seexatay cibaadadiiyo waxaad qabsanayso dhani markaa ay kuu islaaxaan caalamku way yaqaaniin shaqada habeenkii la qabtaa inay qofka hadimo ku tahay ruuxa habeenkii shaqeeya wuu ka mushahar badan yahay ruuxa maalintii shaqeeya ina laka fi nahaari sabxan tawiila maalintiiba ilaahay shaqada ugu talagalay waayo waxay og yihiin ruuxan habeenkii shaqeeya gunno badan baa la siinayaa wuxuu cunayaa waa caafimaadkiisiibu cunayaa caafimaadkiisiibu cunayaa sidaa darteed baa 4 saacadood ee maalintii la shaqeeyo iyo waxaa isku qiimo ah 2 saacadood ee habeenka aad shaqeyso dadkan waxaan ku dhahaa maskaxda qofka bini'aadmiga haddii daraasay waayo waxay leeyihiin caafimaadkiisiibu cunayaa waqti dhow ayuu ku noqonayaa qof howlgab ah aan shaqayn karayn in qofka muslimkii habeenkii hore u seexdo haddii taa la diido caaqibadeeda dhaqsaa loo dhadhamiyaa waxay ugu tala galeen gaalo in aan habeenkii la seexanin internetda iyo facebookya iyo jiniya jaan bay inagu soo daayeen midba bidbu kuu dhiibayaa midba bidbu kuu dhiibayaa waa waxa la waa tuuga waqtiga xada waa halkan moobilka loo dhaa waa tuuga waqtiga xada wey marka mawduucba mawduuc buu bal kana leeg dadna waxaa laga yaabaa in saacadaba aana dareemayn oo aadhaadayna ku dhaafaan marka waxaan aad iyo aad uga qaylinayaa oo aan ku dardaarmayaa weliba siiba da'yarta inay habeenkii hore u seexdaan hadday rabaan inay mustaqbal fiican abuuraan hadday rabaan maskaxdoodu inay caafimaad qabto oo maskaxda caafimaad qabta wax soo saari karta marka ruuxu haddaanu hurdo ku filan helin dareenkiisa awoodeed ee raganimiya dareen kastaaba uu lumaa